maqhal arag suuban daawadyaal jimco wanaagsan waxaa la soo gebagabeeyey shirkii saddexdii maalmood ee aan kasoo gudubnay ka socday magaalada caasimadda ah ee muqdisho shirkan madasha wadatashiga qaran ee mar walba sanadkiiba hal jeer ama labo jeer ay isugu yimaadaan madaxda qaranka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxa uu ku soo aaday xilligan xili xasaasi ah waxaana laga wardhowrayey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ra'iisul wasaarihiisa guddoonka baarlamaanka maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir inay soo saaraan wax u heelinaya ummadda soomaaliyeed islamarkaana cadowga ka heelinaya shirkan ayaa u muuqda in sidii villa soomaaliya ay u doonaysay uusan ahayn oo uu fashil wajahayo kadib markii qodobadii uu watay madaxweyne xasan sheekh maxamuud si cad uuga soo hor jeestay madaxweynaha jubbalan axmed maxamed islaam axmed madobe sida wararku ay tilmaamayaan madaxweyne axmed madobe ayaa diiday nidaamkii doorasho ee ay villa soomaaliya aadka u quudaraynaysay ee ahaa doorasho qof iyo cod ah in auka ay dalka ka dhacdo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxmuud qodobadii uu miiska soo saaray waxay ahaayeen in labada kun shan iyo labaatanka laysku raaco jadwal lagu bilaabi karo doorashada broseeskeeda ama nidaamka loo marayo waxaana uu soo bandhigay dhowr qodob oo muujinaya in muhiim ay tahay in doorashada lagu dhaqaaqo qodobada uu soo bandhigay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaa ugu waaweynaa afarta bilood ee ugu horeysa labada kun shan iyo labaatanka in la diyaariyo nidaamka xisbiyada iyo sharciyada xisbiyadooda sida ay ku shaqayn doonaan gudaha soomaaliya iyo weliba in la dhammaystiro wax kasta oo xisbiyadaasi sharciyadooda ah afarta bilood ee xigta in diiwaangelinta la bilaabo afarta bilood ee ugu dambaysana in la bilaabo nidaamka ee markaasi doorashooyinka ay ku dhici lahaayeen oo maamul goboleedyadu ay bilaabaan nidaam doorasho oo qof iyo cod ah oo aan ahayn iradda iyo xera ee aniga i doorta haddaba daawadayaal ee qorshahaasi axmed madoobe sicad ayuu u diiday isaga oo marmarsiyo ka dhigay in beesha daarood keligiis uusan ka ahayn hogaamiye oo ay maqan yihiin laba hogaamiyey oo kale ah cabduqaadir firdhiye iyo siciid cabdulaahi dani sidaa daraaddeed haddii labadaasi mas-uul aan la keeninna aysan macquul ahayn in uu arrintan ka shaqeeyo sidaas ayaana shirka fashilkiisii uu ku soo idlaaday axmed madoobe fursad ayaa la siiyey shalay shirka maadaama uu sii socon waayey oo xitaa gooni loola baxay oo lala hadlay wax walba loo sheegay uu ka biyadiiday maanta in xoogaha uu isyara beddelo ayaa la rajaynayay laakiin xogtu waxay sheegaysaa axmed madoobe in uu yidhi cirkana waa kaa dhulkana waa kaa meel kale oan u socda ma jirto siciid dani ha la keeno halkan iyo cabduqadir fardhiic laba sano ayuu xeyndaabka federaalka ka sii maqan yahay saciid cabdulaahi dani sidaa daraaddeed way adag tahay in la keeno xitaa axmed madobe haddii loo diro ma keeni karo oo siyaasadd way isku khilaafeen ra-iisul wasaaraha soomaaliya horaa loogu diiday in dhulka buntland uu tago sidoo kale golaha wasiirada ee ka soo jeeda puntland ee xildhibaanada iyaguna ma tegi karaan garowe oo siciid dani ma soo wadi karaan marka وعقبت وين هوشان حتى حالين تيدا حبنا كتر باشا عالم كي يسكو دي او كوفا شلمي ارين تسعيد داني ايو مدحوين حسيش محمود ان لقبو جيو وحا يسكو دي مدحوين ياشي هوري اي جمهورية دا فيدرال كالصوماليا محمد عبدالله فرماجو ايو شخ شريف احمد ايو ونوي كوفا شلمين مركا احمد مدوبة قضب كي او صوب بندقة دارود او كو دفاعي ايا شركان جبا او نقطي او ميلو دافسيو ee afhayeenka madaxweynaha soomaaliya ee weriye cabdiraxmaan xudeyfa isagu waa uu hadlay wuxuu sheegay in si qurux badan ay madaxdu u doodeen laakiin qodobadii lagu heshiiyey ee laysku raacay si toosa uma soo bandhigin taas oo iyaduna laga dhadhansaday in villada ay fashil dhexde ka fadhido islamarkaana qaabkii ay wax u rabtay ay socon waayeen shirkan rajo badan ayay ka lahaayeen ummadda soomaaliyeed iyo beesha caalamka in hoggaanka soomaaliyeed ay qaadi doonaan wax ummadda soomaaliyeed ka farxiya shirkan waxaa la doonayay in laga soo saaro arrinta etoobiya iyo sida soomaali ay ugu midoobi lahayd in layska dhiciyo etoobiya laakiin marnaba laguma soo hadal qaadin damaca waalida ah ee etoobiya ay ku doonayso bad iyo dhul soomaaliyeed in labada kun iyo shaniyo labaatanka labada kun aaryolabaatanka ay ku hesho sidoo kale e madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafti gareen ayaa isaguna la warinayaa in qodobo tabashooyin ah oh, oo uu miiska soo saaray wax oh, laga qaban waayey sida qodobka dhahaya eh, waxaan doonayaa ayuu oh, yihi in meesha laga saaro dhowr qof oo anigu dhibaato igu haya oo oh, maamulkayga dhibaato ku haya oo oh, dowladda dhexe ee soomaaliya soo dhexmaraya yeah, waxaana oh, ka mid a wasiirka gaashaandhigga dowladda dhul soomaaliya e eh, cabduqadir maxamed nuur oo oh, loo yaqaano wasiir madaxana furan iyo sidoo kale xubno kale oo oh, ay ka mid yihiin eh, xuseen sheekh ninka lagu magacaabo oo ka mid a la taliyyaasha sare ee madaxweynaha soomaaliya oo dabcan loo saadaalinayo in ay ku wajahan yihiin dhowr xubnood oo hadda lafta gareen uu ka cabanayo nidaamka doorasho ee hadda la qabanayo in kursiga ay kala wareegaan madaxweyne lafta gareen madaxweyne cali guudlaaba xuseen wax dooda oo uu soo bandhigay oo ka hor imaanaysa villa soomaaliya ma muuqan sidoo kale madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari iyo qoorqoor isaguna ee nidaamka uu wax ku waday marka la eego ma muuqan e, e haba yaraatee wax ka hor imaada oo uu sameynayay qodobadii ay wadatay vilada soomaaliya marka loo eego in kastoo villada uusan xiligan la safnayn oo uu yahay nin gooni u socda oo dhowr qofood oo villada ay wadato midkood la saadaalinayo in kursiga uu kala wareegi doono haddaba daawadayaal ee waxaa afayeenka madaxweynaha soomaaliya weriye cabdiraxmaan xudeyfe uu xusay in maanta shirka ee looga dhegaystay warbixin ku saabsan ee howlaha doorashooyinka wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta wasiir xoosh isla markaana ee laga dhegaystay nidaamka wx u socdaan iyo howlaha diiwaangelinta sidaay u socoto iyo nidaamka doorasho qof io codaan loo qaban karo laakiin lama soo bandhigin waxa rasmiga ah ee wasiirka uu soo bandhigay ee uu ku qanciyey madaxda maamul goboleedyada bulshada soomaaliyeedna loo sheegi doono shirkan ayaa la mid a shirkii horey u dhacay oo weliba u muuqda inuu kasii liito sababto a shirkii hore waxbaa laysku raacay oo lasoo bandhigay dhowr qodob laakiin shirkan qodobo hadda fasiix ah oo la dhihi karo madaxdii soomaaliyeed ee ku shirtay magaalada muqdisho way isku raaceen oo guul ayaa usoo hoyatay ma jirto tani ma aha micneheeda inaan leeyahay madaxda hal eray oo ay ka wada sima yihiin oo ay isku raaceen ma jirto laakiin waxaa laga sugayay madaxda iyo waxa hadalka ah ee soo baxay ayaa kaaf iyo kala dheeri ah oo waxaa la sugayay qadiyadda soomaaliyeed ina kahadlaan inay ka hadlaan arimo xasaasi ah oo ku saabsan xaalada siyaasadeed ee dalka sida loo qaban karo xiligan in ugu yaraan doorasho qof io codda dalka la gaarhsiiyo sida madaxweynaha iyo raiisal wasaaraha ay ku doodayeen maxaa ka soo kordhay iyo waxyaabo kale ayaa la isweydiin lahaa haddaba daawadayaal ee xaaladu weli way cakiran tahay madaxda maamul goboleedyadana waxay ku laaban doonaan magaalooyinkooda iyadoo axmed madoobe io lafta gareen hadalkooda uu ahaa doorashaan qabsanaynaa diyaar uma nihin muddokordhin sharci dar ah oo hal sano oo dheeraad ah inaan qaadano taasi oo hadhow dhibaato iyagoo ku keeni karta federaalka soomaaliyana dhibaato ku keeni karta marka wax la filan karo waxaa la saadaalinayaa inay tahay oo keliya in, y y okeliya, in, adanto, kasi, in ay kismaayo doorasho ka dhici doonto baydhabona doorasho ay ka dhici doonto doorashooyinkaasi oo aysan raalli ka noqon doonin villa soomaaliya isla markaana laba sano qorshihii ay wadeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra'iisal wasaare xamse cabdi barre ee diyaarinta doorasho qof iyo cod ah wuxu uu qorshahaasi wajahayaa culayskii ugu xoogganaa marka loo eego isla markaana qorshahan ayaa dad badan horey ay u sheegeen inuusan shaqaynaynin isla markaana maamul goboleedyada in la qanciyo ummadda soomaaliyeed laysku keeno la wada hadalsiiyo dastuurkana aan la taaban ayaa dad badan ay ku doodayeen buntland ayaa ka mid a oo tihi haddiiba dastuurkii la taabtay wax laysugu yimaado ma jirto duntii keliya ee isku xiraysay dowladda soomaaliya iyo buntlandna dastuurkaas ayuu ahaa dastuurka haddib meesha uu ka baxayna innaga nidaamka federaalka somaaliya waan ka baxnay haddaba wixii ku soo kordha macluumaadyada shirka ku soo gabagaboobay magaalada caasimadda ah ee muqdisho muuqaaladeenna dambe ayaad kaga bogan doontaan waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan halkan haddii ad nala soo gaartay boga aynu ku leenahay facebooka ee hirka xogaha inaad naga soo raacdo ayaan rajaynayaa mahadsanidiin